labadi maalmoodii ugu dambeeyay waxaa magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer ka socday mudaaharaad looga soo horjeedo xadhigga General Dowlaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliland ee ka soo qaatay halganka dib u xareynta Soomaaliland. Waxay maxkamadda militariga Soomaaliland ku xukuntay 2 sano xabsi ciidanaa. Haddaba mudaaharaad habeenimadii xalay ka dhacay magaalada Burca ayaa waxaa ka jawaabay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaanay fariin adag u direen bulshada gobolka Togdheer oo ku saabsan sidii amniga gobolka Togdheer loo ilaalin lahaayeen, isla markaana mar kale mudaaharaad dambe aanu ka dhicin doonin magaalada Burco. Waxaynu halkan ka hadlaynaa waa baaq aanu soo jeedinayno dadweynaha gobolka Togdheer ku nool oo bisha 12-keedii iyo xalay oo ay isaga dambeeyeen 2 mudaaharaad oo la sameeyey. Waxaanu ugu baaqaynaa in dadweynuhu nagala qayb qaataan nabadgelyada guud ee gobolka, nagala qayb qaataan inaan taayir la gubin, nagala qayb qaataan inaan gaadiid la jibin. Kulli guddi nabadgelyo ahaan waxaanu diyaar u nahay. Awalan, cid kastoo wax tabanaysa oo ka tabanaysa xukuumaddii maadaama aan wakiil u nahay, iyadoon dhagaxna la turin taayir la gubin in loo yimaado la yidhaah wax aynkaasi aynkaasi aynkaas tabashadaasaa jirta, waxaanu diyaar u nahay cidda imika xilxilan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu isaga nimaadno duqaytidii iyo cid walba oon hawshoodii wax ka qabanno. Laakiin ay ka horeyso marka hore nabadgelyada gobolka in mataqaana meel looga soo dejiiso muwaadiniinta ama madaxda qaranka. Horena waa loo xiray waana la xiri doonaa, laakiin muhiimadda waxa weeye nabadgelyada gobolka iyo degmada inaynu ilaalinaa fiican. Annagoo mar walba dadkayaga u tuurayna oo jecel inaanay dhibaato xaggeeya kasoo gaadhin ama xagga dowladda aanay dhibaato kasoo gaadhin, haddana inaanu nabadgelyada iyo nidaamka iyo xasiloonida aanu ilaalinaa waa nagu waajib weeye. Sharcan waxisan bay noogu waajibtay. Waxaan ku celcelinaynay kiiska Hargeysa ka jira iyo ninka odayga ah iyo nabadgelyada Burco waa kala 2 shay weeye. Nabadgelyada Burco anaga ka mas-uula inaanu ilaalinaa sida aan sheegay bay waajib noogu tahay. Waxaan ku celcelinaynay dhallinyarada iyo mutacallimiinta gobolka inaanay mar dambe dhicin, iyo haweenka inaanay mar dambe dhicin in mudaaharaad iyo fawdo magaalada Bartankeeda ama magaalada Burco ay ka dhacdo. Nabadgelyada anaa kulley ka mas-uula hawshan yar loo tilinayo ninkaa xidhan. Markii hore gabdho ayaa soo galay meesha aan badnayn oo ilaa 20-neeya hawsha iyada iyo joojinteeda iyo amardiidada iyo hawsha ay sameeyeen la-ashigeednu qaqabanay ee cajaladdu halkaa ka sii bilaabantay. Kolley imika xalay oo kale mudaaharaadkii dhacay da'da waxa ugu badan waa 70 jir wey iyo wixii ka hooseeya 15 jir 20 jir waxa weeye waa isku age wey baa ahaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada Burco, Burco ayay u dantahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inaan kulley gaadiid waxaan badnay baa la jabiyey dadka duca meelaha maartay kasoo sida igu maqaalay inay dad waaweyn ku jiraan. Dadkaa waaweyn ha loo yimaadaanoo guddiga nabadgelyada ha u yimaadaanoo waxay tabanay ha sheegaan. Laakiin se in dhallinyaro yaryar waxaan leeyahay odayaashu ay u caqli celiyaan muxuu ahaa dhallinyarta. Dhallinyartu waxay tabanaysana ha u sheegaan gobolka magaalada yeynaa iska jijabin, yeynaan laamida taariikh ku gubin, yeynaan noqonin in jidka la xidho. Khayrka lahaa waa bishii barakaysnayd, waa bishii cibaadada, waa bishii xasanaadka iyo sadaqaadka iyo waxa weeyaan waxa wanaagsan iyo asxaabaan naaska laga shaqeynayo maaha bishii sharka maaha. Mudaaharaad horena kama jirin, dhib horena may oolin. Ninkaas sarkaalka ah ee korneylka ah ee militariga ah
جامع محمود أيضا دولار الرنتي سياية كعادي حرق دولار لا دقح وحبك ترمى يعيدا كأول الله يو يبابورته اللي تشبيه يجريه اللي تشبيه وحبك ترمى يدريق لوم رابي لا يضاي وحويا الشخصيات كالحري أيوم بكم بديه الرئيس مالي الآن وأنا وحده ملك لنا موت جنس مالنا لقى مصاري وحويا ضاع تنا احترامنا وحي تعرض نفسي سن إيه كلنا طريقه إلى ذهب النمرين عبد الغني بافتلفشن كستار تي في بقرضه برعو.